wasaaradda amniga dalka kenya ayaa shaacisay in dagaalyahanada al-shabaab ay weerar ku qaadeen gobolka laamu ee dhaca xeebta dhinaca dalkaasi kenya kuna dhow xuduudda soomaaliya maalintii shalay weerarkan ayaa wasaaraddu waxay sheegtay al-shabaab inay la bartilmaameedsatay gaadiid nooca xamuulka qaada oo dad shacab ah siday kaas oo markaasi rasaas lagu furay waxaana tacshiiradaasi ku dhimatay lix qof iyadoo laba kalena ay ku dhaawacmeen ciidamada difaaca dalka kenya ayaa goobta gaaray oo howlgallo ka fuliyay waxaana la sheegay inay markaasi ay soo qabteen xubno ka tirsan al-shabaab wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi kenya ayaa sidoo kale xaqiijisay in weerarkaasi uu ka dhacay bartamaha gobolka laamo isla markaana ay al-shabaabkii al fuliyay gudaha dalka soomaaliya ay dib ugu laabteen kenya ayaa muddooyinkii dambe waxay wajahaysay weeraro xadkeeda ka dhacaa waxaana weeraradaasi walaac xoogan ay ku beereen dowladda waddankaasi oo sameysay hadda isbedelo dhinaca ammaanka oo ciidamo badan ay soo dhoobtay xuduudda dalka soomaaliya oo ay markaasi ay xirayso sanadaha soo socda sida lagu sheegay qoraal ay soo saartay waxaa sidoo kale la sheegay in dagaalyahanada al-shabaab oo kor u dhaafaya lixdan inay gudaha dalkaasi kenya ay soo galeen isla markaana ay bilaabeen inay weeraro ay ka fuliyaan warka ka soo baxay maalintii shalay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi kenya ayaa lagu xaqiijiyey in weerarkii ugu dambeeyey uu ka dhacay gobolka laamu oo markaasi qiyaastii laba boqol ioafartan kilomiter dhinaca waqooyiga bari uga beegan magaalada nairobi ee caasimada dalkaasi kenya weerarka oo lala eegtay dad rakaaba ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan laba qof toban kalena waa ay ku dhaawacmeen oo qaarkood isbitaalada la geeyey saraakiisha ammaanka dalka kenya waxay sheegeen in xaalada amni ee gobolka waqooyiga bari eye gobolka laamu ay labaduba ay soo xumaaneyso dagaalyahanada al-shabaabna ay bilaabeen gudaha wadankaasi inay soo galaan kenya ayaa ciidamadeeda xuduudda waxay kasoo gudbeen labadii kun io koob iyo tobankii iyagooo qeyb weyn hadda ka qaadanaya howlgalka militari ee midooda afrika uu ka wado gudaha wadanka soomaaliya kenya ayaa la kulantay weeraro xooggan oo dhimasho badan sababay tan io labadii kun io saddex i tobankii markii xarunta ganacsiga wester gate ay dagaalyahanada al-shabaab ay galeen iyadoo sanadkii labadii kuni shan io tobankiina al-shabaab ay weerartay jaamacadda gaarisa oo ay ku dhinteen inka badan boqol iyo afartan qof